madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Ambassador Cabdifitaax Sheekh Cabdullaahi. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay weheliyeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiir Cabdifitaax ayaa waxa ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka dalka iyo amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa uga mahadceliyay dowladda Itoobiya taageerada dhanka amniga ah oo ay siiso maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka dalbaday in ay kordhiyaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin wabihi nasta'iinu calaa amuuri dunyaa waddiin wasallallaahu calayhi wasalam. Maanta waxaana soo booqday safiirka Itoobiya Soomaaliya u joogo. Runtii sharafay noo tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqaynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamid leh oo ay ku socdaan iyo amniga doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifitaax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay. Cabdifitaax ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican soo gubistii aan leenahay dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in la sii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba la sii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku jooga heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya oo walaalahanaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa ugu mahadcelinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalkaanaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsanahay. Saacad safiir soo dhowow, meel gurigaadii labaad ah oo aad lagaaga jecel yahay kusoo dhowow. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM ay ka joogaan deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Baay iyo Bakool, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.